kulanti wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala socotay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada war waxaan dal iyo dibad baan idinku hayno halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo qodobada wararkeenna ugu doorgaroon waxaa ka mid ah maamulka somaliland ayaa lacag shan milyan oo doolarka maraykanka waxay ku kharash garaynaysaa ciidamada somaliland taas oo olole xoogan ay ugu jirto mucaaradka iyo muxaafidka oo isku dhacsan iyo xasan sheekh maxamuud hadalkii ka soo baxay ee uu dhahay ma aqoonsanin somaliland inay dowlad ay noqoto gaar ah oo soomaaliya ka madax bannaan taas daraaddeed ayaa soo dejisay inay hub fara badan laga soo dejiyda kadib birbira ciidamadana somalilandna ciidamo badan oo aada u fara badan la tabarahayo ilaa lacag shan milyan oo dollarka maraykana lagu kharash garayn doono waxaa kaloo qodobada wararkeenna ku jira oo aad dhegaysan doontaan duqa magaalada muqdisho ayaa waxaa u sheegay dadka shacabka qofkii mar dambe ururka al-shabaab u dacwo tagaa in uunsan magaalada muqdisho dib ugu soo noqon doonin oo ururka al-shabaab uu lamid noqon doono waxaa kaloo qodobada wararkeenna ku jira maamulka koonfur galbeed oo isagana ka hor imaaday maamulka koonfur galbeed oo isagana ka hor imaaday qabanqaabada xasan sheekh maxamuud uu hadda uu ku wado in dadka shacabka la hubeeyo oo ay dagaalamaan iyay koonfur galbeed way ka hor imaatay waxaa barnaamijka igula sugan oo ila falanqayn doona saaxiibkii cabdi soo dhow somaliland hub aada u fara badan iyo lacaga aada u fara badan iyo ciidankeeda ku kharash garanaysaa talow yay ku duuli doontaa maadow horta waa mahadsan tahay somaliland waa isdiyaarinaysaa mucaaradka oo dhibaato badan ay ka filayaan oo dhici karto inay duulaan iyo dhibaato ay kala kulmaan iyo puntland oo dagaal kala dhexeeyo iyo dowladda soomaaliya oo diidan aqoonsi somaliland marka waxyaaba badanaa isugu biirsaday marka waxay ugu talagaleen in lacag shan milyan oo doolar ah ay kusoo dejiyaan gaadiid iyo hub waxaana laga soo dejiyey magaalada berbero hub fara badan iyo gaadiid ilaa iyo 150 gaari gaarayo oo baabuurta cusub ah gaadiidkaasoo isagana inta la jaro qoryo la saari doono marka somaliland siba isku diyaarinaysaa cabsi fara badanna ee dhanka puntland ayay ka haysay oo dagaal ayaa ka hayay mucaaradka somaliland in la maqoonayo ayaa laga yaabaa oo awood ay u sheegato dowladda marka dowladda aada isku qalabaynaysaa somaliland waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda waxa iska bedelo laakiin qalabayntaas wax maanta iyo beri ku eg ma aha ilaa sanadka 2023 ayay socon doontaa dowladda imaaraadka ayaana ka timiday dhaqaalahaas faraha badan iyo qarashaadkaas ee hadda dowladda somaliland isku hubeynayso baabuurta faraha badanna waxay ka imaaday magaalada dubay ee caasimada labaad ee dalka isutaga imaaraadka carabta ayaa laga soo dhiibay marka somaliland halkaas ayay isku diyaarinaysaa maado okay qodobkaas haddii halka aan kaga sii socono duqa magaalada muqdisho wuxuu sheegay dadka shacabka ee al-shabaab u dacwo tegahaya in ayn magaalada muqdisho dib ugu soo noqon karin arrinkaas maxaad kala socotaa horta duqa magaalada muqdisho ee yuusuf xuseen madaale wuxuu sheegay in horta laba barnaamij oo kala duwan ayuu sheegay midda koowaad wuxuu dhahay qofkii ganacsi u xira amar ka soo baxay ururka al-shabaab wuxuu dhahay ganacsigiisa waa soo u xiray dib dambe looma furi doono waa siduu iskaga xiray marka meeshay ka baxaysaa midda labaad wuxuu dhahay qofkii shabaab u dacwo tagay ee magaalada muqdisho inta ka baxo dhulka shabaab uu tago magaalada muqdisho kuma soo laaban doono waa soo uga baxay waddanka sidoo uga baxay magaalada muqdisho waaye dib dambena uma soo geli doono marka waa laba amar oo culus oo macnaha dhanka al-shabaab looga soo horjeedo shacabkii laba darar mid dooro ayaa haysato awaamiirti al-shabaab iyo cadaalad doonashada al-shabaab ma ka gudbi karaan dowladdiina way ku dhex nool yihiin ayagana awaamiir kale wadataa marka shacabkii wuxuu noqday dharigii labada dhinac ka gubtay marka ma garan karo haddaan waxba isbedelin mahadow shacabku way dhiban yihiin qaarkoodna waxaan umaleynaa in ganacsiyadu intay xiraan ee iskaga carari doonaa waddanka cabdi dowladda soomaaliya waxaa lagu eedeynhayaa dadka shacabka waxay ururka al-shabaab ugu dacwo tegahayaan dacwadda ay u geystaan in ay say tahay aynsan dadku u helinin oo arrintu ay si qabiilaysan iyo hoonge iyo lacag la bixiyey iyo waxyaale ay isla daba wareegahayaan iyo dhibaato qofkoo xaqiisii ka maqan inuu qof kale uu xoog wax kaga haysanay laakiin ururka al-shabaab waxaa la sheegay qofka inuu xaqiisii markuu u dacwoodo uu qof kale si qasab ah looga qaadahayo saas ayaana dacwadda keentay madaale dadka asagu muxuu ka qaban doonaa dhibaatada sheeganaya dowladdana waxa qabanayna horta amahdo waa mahadsantahay waa sax horta qaabka sheegtay sababtoo a waxay sameeyaan dowladda cadaalad saxa ma samayso maxkamadda markii la geeyo laaluush iyo waxyaaba fara badana la bixiyaa laakiin ururka al-shabaab waxyaabaa shaqadooda ma aha
labada qofna uma kala eexanayso go-aan rasmi oo xagga diiniyana ayaynu u samaynayaan. Marka taas waa tan dowladda iyo u kala duwan yihiin iyo al-shabaab, sababta ay shacabku u aadeen ururka al-shabaabna waa taas. Marka mar walba ay dhacdaa in qof guri lahaay ama hanti ama dhul isku haysto in maxkamaddu lacag inta la siiyo qolada kale ay u xakalinayso, marka waxyaabahaas kale waxyaabaha cadaalad darrada dowladda federaalk soomaaliya laga firinayo mar walbana way dhacdaa. Dowladdii hore maxamedullah farmaajo ay dhacday, tana xasan sheekh ay dhacday, tii sheekh shariif ay dhacday. Marka mar walba ragga garsoorka si cadaalada shacabku uguma cadaalad falaan, taas ayaana keentay in ururka shabaab loo dacwo tago. Dhibaatada shacabka haysatana waa midaas maado. Okay, Abdi, maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu diiday in dadka shacabka la hubeeyo oo qorya ay qaataan oo weliba Mukhtar Rowbow iyo wasiirka Gaashaandhigga labadaas ay hogaamiyaan. Waxaa kasii horeeyay diidmadan ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam, yaa isagana diiday dadka shacabka in lagu hubeeyo. Nimankan maxay ka yaabahayaan ka hor imaaday inay shacabka la hubeeyo? Horta maahdo midda koowaad waxay iska ilaalinayaan in horta dad shacab la hubeeyo, hadhowna Koonfur Galbeed ama Jubbaland ay weerar kusoo qaadaan ayay iska ilaalinayaan. Laakiin Koonfur Galbeed waxay leedahay ciidamo ilaa 1000 askari ayaa noo diyaarsan, waxayna kaashan doonaan ciidamada xoogga ee ku sugan gobollada Shabeelaha Hoose iyo Bakool. Marka ayaga ku filan in waddanka ay qabtaan in oo abaan macnaha aan weerar ku qaadno ogolnahay, laakiin waxaan diidanahay in oo nimankan ay hogaamiyaan. Waxay diidan yihiin in ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiir Gaashaandhigga iyo ninka la yidhaahdo Mukhtar Rowbow oo loo wakiishay inay hogaamiyaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay inay hogaamiyaan ay diidan tahay, sababtoo waa rag ay ishayaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicaiis lafta gareenna waa ognahay waxay Rowbow iyo asaga kasoo kala dhexmaray muddo far badan ayayna isheysteen. Marka waxay ka cararayaan in Rowbow oo dagaalka hogaamiyo iyo wasiir Gaashaandhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac ninka loo yaqaan. Marka wax kale ayay kama soo horjeedaan in ururka al-shabaab baay Bakool lagu xaray way ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ragga soo wakiilata ee dagaalka kasoo qayb qaataan. Okay, dowladda Soomaaliya iyaduma waxay dowladda Koonfur Galbeed ama ku khasbisaa ama ay amar ku soo bixisay in uu Mukhtar Rowbow dagaalka uu hogaamiyo iyo wasiirka Gaashaandhigga, misena waxay tahay shacabkuna hala hubeeyo? Maya, dowladdu waxay soo saartay ilaa 13 wasiir oo ay u wakiilatay in beelahooda iyo xildhibaanadooda iyo dadkooda inay kasoo dhameeyaan dad macnaha hormuud u noqdo oo sida macawisley dadka is-abaabulay oo kaleeto inay diyaariyaan oo dagaalka hormuud u noqdo dowladda federaalka Soomaaliya ay caawiso. Marka Mukhtar Rowbow maadaama Koonfur Galbeed kasoo jeedo, wasiir Gaashaandhigga isagana Koonfur Galbeed kasoo jeedo, haddaba galmudug ayuu ku sugan yahay oo dagaalka ayuu ka qayb qaadanayaa. Marka waxay loo wakiishay 13 wasiir ayay kamid ahaayeen Koonfur Galbeedna loo wakiishay. Marka dowladda maadaama u wakiilatay Rowbow dartiis waxaa loo xiray ninkii la lafta gareen ninkan la yiraahdo wasiir Gaashaandhiggana ma ahno fikir uu ku yimiday ka socda lafta gareen maaha. Marka labada ninba heshiis ma aha. Marka waxay diidan yahay in howlo kale si kale ay u socdaan, dagaalkana si kale loo galo, maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda iskaashana inay dagaal galaan, laakiin inay hormuud ka noqdaan bis ayay diidan yihiin. Wax kale diidan yihiin malahan. Ciidanka macawisleydan way ka hor imaadeen oo waxay leeyihiin waxyaabaha macawisleyda iyo qabiilaadka duubka loo geliyo Koonfur Galbeed ama Jubbaland oo kaleeto hadhow meesha ayay ka baxayaan. Marka cabsida ay taas qabaan waa taas. Midda kaleeto waa ay ogol yihiin in meesha ururka al-shabaab laga saaro, laakiin si kale ama maamul ahaan ama dowlad ahaan inay isku xirmaan ogol yihiin, laakiin ragga loo soo wakiishay bisay diidan yihiin. dagaalkii macawisleyda galmudug iyo ka socday meesha lagu magacaabo gobolka Hiiraan hadda xaggee ku dambeeya uu marayaa? Dagaalkaas horta Hiiraan uu ka qaboobay, hadda wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo galmudug, meel la yiraahdo Sina Dhaqo oo u dhow maxaa la dhahaa dhow Samareeb ayaa dagaal culus ka dhacay. Marka dagaalkii uu sii fiday wuxuu u socdaa ilaa Ceelbur, ilaa iyo wuxuu u socdaa Xardheer, ilaa iyo meelo kale ayuu socdaa. Marka uu sii jeestay dagaalkii shalay waa lagu qaaday, ururka al-shabaab waa laga saaray, maanta way soo rogaal celiyeen, haddana mar labaada laga saaray. Marka ayaga rogaal celis fara badan ayay sameynayaan. Marka dowladka magaalada dhow Samareeb ayuu dagaal ka socdaa, laakiin waxay kusii wajahan yihiin dhanka la yiraahdo Ceelgaras ilaa Ceelqoxle ilaa Ceelbur ayay kusii wajahayeen mahadow. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo uu faahfaahinayay saaxiibkay Cabdi. Khayrta wada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Saas iyo nabadgelyo.